shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa abaalmarinta ay ugu talagashay dhamaadka sanadkan 2016 oo ah fargaari oo noocoodu yahay markii ay 89 milyan oo shilin Soomaaliland ah macaamiisha gobolka Saaxil ugu soo bandhigtay goobaha suuqa iyo dadweynaha ee ay bulshadu ku kulanto maamulaha shirkadda Somtel ee gobolka Saaxil Jaamac Cabdullaahi Saleeban ayaa ka warbixiyay ujeedada bandhigan ay ugu sameeyeen magaalada Berbera Saaxil ee abaalmarinaha ah wadaan oo ah kuwii shirkadu ay caadiyan bixin jirtay sanadihii ugu dambeeyay aynu bixin jirnay aynu macmiisheena kala duwan ee ku kala fiirsan gobolka Saaxil aynu gaarsiin jirnay intiina inta sanadadii ugu dambeeyay waxa shirkadu caan ku ahayd oo aanu caan ku ahayn inaanu macmiisheeda ugu muhiimsan ee gobolka Saaxil aanu gaarsiino waa aanu waxa ay bixiyaan iyo service-ka aanu gaarsiino wixii laga helo inaanu qayb ka mid ah ku celino shirkadu dib ugu celiso haday tahay abaalmarinno maalinla haday tahay abaalmarinno billa iyo haday tahay abaalmarinno sanadlaaba taas oo keentay in shirkadu ay yeelato macaamiil waaweyn ku yeelato gobolka Saaxil oo kala duwan oo markaa ay noqoto shirkadii bulshadu lahayd shirkada wax loo yaqaan shirkada ay bulshadu leedahay ee dadku leeyahay waxana loogu bixiyay waxay dadkeeda u celisaa qaybo badan oo ka mid ah waxa ay ka hesho waxa ay ka hesho ayay sanadkii iyo bishii iyo maalintii intaba dib ugu celisaa markaa waxay ka kula baxday magaca ah shirkadda bulshada madaxa suuqiinta shirkadda Somtel Khalal Cabdiraxmaan ayaa isaguna goobtaasi ka sheegay in shirkaddu dadweynaha wixii ay ka heshay ay wax ku soo celiso waxaan macaamiisha u sheegaynaa in gaar ahaan reer Saaxil iyo gobolkaba u sheegaynaa qaabka lagu guuleysanayo waxa loo xishardiyo ku xiran ma jirto kaliyata waa inaad ahaato macaamiil shirkadda Somtel oo sita sim kaarka shirkadda Somtel isticmaalaya wax kale oo lagaaga baahan yahay ma jirto waxa aad ku shubanaysaa aan baad isticmaalaysaa waa wixii aad ugaad horeba ugu shuban jirtay aad horeba ugu isticmaali jirtay sidaadi caadiga ahayd baad sim kaarka Somtel u isticmaalaysaa sidaadi caadiga ahayd baad adeegyada ee dahab uu ka mid yahay 4G uu ka mid yahay 3G uu ka mid yahay iyo dhammaan baad adeegyada shirkaddu ay bixiso sidii caadiga ahayd aad u isticmaali jirteen hore umbad imkana insha Allah taala u isticmaali doontaan taas baa shirkaduna abaalmarin idinku dartay oo abaalmarin laydinku siinaya haddii Alla ka dhigo in abaalmarintaasina sida aan hore u soo sheegnay waa abaalmarinta sanadkan idinku talagalay wax shardiyo ku xidhan ma jirto mid ka mid ah dadweynihii Bakhtiyaan Nasiibka Saaka kaga qayb galay magaalada Berbera ayaa isaguna shirkadda Somtel uga mahad celiyay adeegan ay qaybatay iyo bandhigan ay u sameysay. Gudoonsiinana 4G mid ka mid ah macaamiisha Berbera ugu muhiimsan kaasoo magaciisa la yahaa Cawaale Siciid Cali Dubad kaasoo helay 4G markaa imikoona gudoonsiinana waxaad ku guuleysatay xabadda 4G-ga markaa sida kula muuqata adiga. Mahadsantii dhammaantiin Somtel 4G-ga waan u baahnaa marka horeba internet-kan ka isticmaali jiray kaarkayga waa mahadsantii 900 Somtel halka horeba si socda. Mubarak Nirig Star TV Berbera.